بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم خيرته هودا نقل سعوتاي هالكني وإليس تي في يابان عاوي ذيكو هينا إليس تي في نوحا كمدا لواتن كجون سوي لوغة دبالدغي مارين تقوحوتي قادون كبرنامج عن ذيكا صوتي ياريني برنامج كي حيسها بدنا قصص القرآن يا فضيلة شيخ محمد ديرير وحان ماشا كمرنين قصائدي بشا بركيسا رمضان كا وضيان تاسو نكا ورسو حد كسو دواتان وروحي دلكا يدي بدنا نغسو غاري يا وريهنا قلد حسن محسن الاسكري عبد الله قودبدا عويسنمه وركنا داودا يالين ايدينكو هينانا وها كميدا قيبها بيرچه يا هان قد عيدان كقلبك سيده اي خورينتا اوغادين يا او كولن هولد اسغو ييميد تعديه با حد له او عيدمدا غوميسغا ايتوبيا اي او غيستان ددكا شعبكا اه كو دقن ودنكا اوغادين يا قار كميدا اقون يهانادا اي قربا جوجتا سومالياد او كو باقاي ان ان لا ايبسنا تيغيدادا دياردا ايتوبيان ايرلاين qodobadaasi iyo qodob kale ayaan idin ku haynaa warka caweysnimay ee STV ahaa tan isagii oo dhan ciidamada qalabka sida ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya gaar ahaan qaybaha Biirjeex iyo Hanqadha ayaa kulan hawleed isugu yimid kaasi oo ay kaga arinsanayeen hawlgallada kala duwan ee gumeysiga Itoobiya ka dhanka qaybaha Biirjeex iyo Hanqadha ciidanka qalabka sida ay xoreynta ogaadeen ayaa waxa kulankoodu u socday laga soo bilaabo 17 iyo 20kii bishan waxana kulankani oo ahaa mid aad xasaasi u ah saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ay xoreynta ogaadeen si weyn ah ogaga doodeen ogana hadleen istaraatiijiyadaha dagaal ee lagu wajahayo ciidamada gumeysiga Itoobiya sidoo kalena lagu fashilinayo qorshayaasha siyaasadeed ee gumeysiga Itoobiya taliska sare ee ciidamada xoreynta ogaadeen iyo gaar ahaan qaybaha Hanqadha iyo Biirjeex ayaa isla meel dhigay dejinta istaraatiijiyado ay iska kaashanayaan labada qaybood iyo sidii hawlgallada ciidamada qalabka sida ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo loo sii xoojin lahaa qorshaha lagu dajiyay hawlgalkaasi amaba kulankaasi ay isugu yimaadeen qaybaha Biirjeex iyo Hanqadha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah sidii guud ahaan shacabka reer ogaadeen iyo loogu wacyigelin lahaa tacdiyada iyo waliba dhibaatooyinka kala duwan ee gumeysiga Itoobiya uu ku hayo dadka shacabka iyo sidii ay shacabku ula falgali lahaayeen gaboodfallada iyo dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayaan maamulka gumeysiga Itoobiya iyo adeegayaashiisa shirkani oo socday sida aan soo sheegnay ba 17 ilaa iyo 20kii bishani ayaa waxa uu ku soo dhamaaday jawi aad u saheer sareeya waxana ka soo baxay qodobo muhiim ah kuwaasi oo si wada jir ah ay ugu hawlgali doonaan taliska qaybaha kala duwan ee Biirjeex iyo Hanqadha oo ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ee jawxo toddobaadyadii ugu dambeeyay ayay naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen iyo waxa ay sii laba jibaareen hawlgallada kala duwan ee military iyo waliba kulamada istaraatiijiyadeed ee wax lagaga bedelayo istaraatiijiyadii in muddo ah ay ku soo shaqeynayeen naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen iyo si loo wiiqo gumeysiga Itoobiya iyo adeegayaashiisa ciidamada gumeysiga Itoobiya iyo adeegayaashooda ayaa tacadiyay fool xun waxa ay u geysteen kulanka kacaan markaste dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada wadanka ogaadeen iyo warbixinta la xiriirta tacadiyadii ugu dambeeyay ee wayaanuhu geysteen waxa ay noo hayaa saaxiibkay axmed sheekh abdullahi wararka naga soo gaaray gudaha wadanka ugaadeen ayaa sheegay in ciidamada gumeysiga Itoobiya ay ka wadaan tacadiyad u badan gudaha ugaadeen warkan uu ka imanaya xarunta gobolka qorraxay magaalada qabri dahar ayaa sheegay in lagu xulxiray magaalada qoysas iyo waliba dad aad u badan oo aan waxba galabsanin waxaana helay qaar ka mid ah magacyada dadkaasi la xirxiray waxaana ka mid a daahir cumar xasan axmed cumar xasan oo loo yaqaan axmed gaab axmed eeq cumar xasan cabdi bashiir cabdi weli cumar xasan iyo cabdulaahi kabaasi oo isaga aan lahaynin meel allaala meel ay geeyeen ciidamada wayaanaha sidii ay guriga ugala baxeen ilaa haatana aan lahaynin raqiya ruux toona
waxaa kaloo ka mid a dadka la xirxidhay ibraahim siraad buraale, cabdulaahi siraad buraale iyo gilingil siraad buraale. waxaa kaloo ka mid a sugra deeq siigaale iyo weliba saddex kaloo ilmo siraad buraala ah, cabdulaahi shafeec qadar shafeec oo ah wiil dhinaca dhimirka ka xanuunsanaya, iyo cabdifitaax shafeec hooya sahra ismaaciil iyo hooya maryam xuseen. tacdiida loo geystay dadka shacabka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraya, waxaana intaasi dheer dhac kufsi iyo mooroduug shacabka loo geysanayo, waxaana ka mid a dadka guryaha iyo hantidooda laga dhacay. ilmo shafeecoo laga dhacay waxay hanti iyo gurya lahaayeen oo idin leh. waxaa kaloo isagana laga dhacay guryihiisii oo ku yaala magaalada Jigjiga, xaafadda Tobnaade, ninka lagu magacaabo Daahir Cade oo hadda ku xidhan magaalada Jigjiga. waxaa kaloo iyagana ka mid a dadka hantidoodii uu gumaysigu kala wareegay ilmo siraad buraale oo guryahoodii ku yaaleen magaalada Qabri Dahare, xaafadda Labaada. Mahadsanid Axmed Sheekh Cabdulaahi. wararka naga soo gaaraya deegaamada dhacaaxadka ogaadeenaya iyo dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, ayaa soo sheegaya ciidamo tiro badan oo gumaysiga Itoobiya ay dhoobeen xadka gobolladaasi ay la wadaagaan waddanka ogaadeenaya. toddobaadyadii ugu dambeeyay ayaa deegaamada hoos yimaada degmada Gaashaamo waxaa ka socday tacadiyo iyo weliba qabqabasho ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu u geysanayaan dadka deegaamadaasi ay reer ogaadeenaya. waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in howlgallo 24-kii saaca ay milatariga wayaanuhu ka fuliyeen deegaamo badan oo dhowra ay dad shacaba ku xidxidheen deegaamada Booda Dheere, Cagoole iyo weliba deegaanka loo yaqaana Gorgor, ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya sida wararkaanu ku helayna dad shacaba ku xidxidheen. waxaa weli sii socda howlgallada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu ka wadaan deegaamadaasi, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ay xabsiyada u taxaabeen dad kor u dhaafaya 100, kuwaasi oo sida wararkaanu ku helayno qaar ka mida loo qaaday dhinaca magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed. halkaad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. aqoonyahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxaa baaq ay u jeediyeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee qurbajoogta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay u sheegeen in aan la iibsanin tigidhka diyaaradda Ethiopian Airline si lacagaha ay bixinayaan xilligani oo la galayo xilligii fasaxa aan loogu gumaadin dadka shacabka ah ee ku dhaqan waddanka ogaadeenaya. warbixinta la xidhiidha qodobkaasina waxaa inoo hayaa saaxiibkay Maxamed Sheekh Cali. cadhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku xidhiidho waxaa si weyn loogu baahinayay, isla markaasna shacabka Soomaaliyeed guud ahaan loogu baaqay inay fasaxa xilliga xagaaga marnaba aysan tigidha ka iibsan shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, iyadoo arrintaasi loo ogol leeyahay in dhanka dhaqaalaha lagaga argoosto xukuumadda wayaanaha xasuuqa ay ciidamadeedu ku hayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ogaadeenaya. qurbajoogta ugu tirada badan ee ka yimaada waqooyiga Amerika iyo Yurub ayaa loogu baaqay in lacagahooda aysan marnaba ku iibsan tigidho lagu gumaado shacabka mushaaraadna looga dhigo ciidamada gumaysiga Itoobiya. shacabka Soomaaliyeed waxay dhaqaale iyo maal badan ku bixiyaan horumarinta Itoobiya, balse Itoobiya waxay doonaysaa inayna mar kale adduunka lagu arkin khariirada magaca iyo dadka Soomaaliyeed. baaqaasi ayaa lagu yidhi Itoobiya ma kala jecla Soomaaliga ku nool koonfurta Soomaaliya, kan ku nool bariga Soomaaliya, kan ku nool waqooyiga Soomaaliya, kan ku nool ogaadeenaya, iyo kan ku nool Jabuuti iyo NFD. haddii shacabka dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku nool dalalka dibadda, ay joojiyaan maalgelinta iyo macaamiisha ay u yihiin Ethiopian Airline, waxaa hubaal ah in Itoobiya baahiya macluul soo food saari karto xilli dhow. warkii oo aad kala socotiin redio xorriya dhegaystayaal, habeennimadiina caawa waa naga intaasi. mahadsanid Maxamuud Sheekh Cali. war saxaafadeed ka soo baxay dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey dowladda Maraykanku in ay hubaynayso ciidamada gumaysiga Itoobiya. war saxaafadeedkani ayaa waxaa dowladda Eritrea ay ku sheegtay in xukuumadda Maraykanka ee uu madaxweynaha ka yahay Barack Obama ay si badheedh ah u hubeynayso ciidamada gumaysiga Itoobiya. waxaana ay sheegtay Eritrea in dagaalkii ka dhacay dhowaana xadka labadaasi dal ay wadaagaan in uu mas-uul ka yahay Maraykanka,
kuwaasi oo hub tiro badan iyo rasaas soo siiyay ciidamada gumeysiga Itoobiya. Xukuumadda Eritrea ayaa waxa ay sheegtay in Mareykanka iyo waxa loo yaqaan qaramada midoobay ay si bareed ah ugu heelinayaan maamulka fadhigiisa yahay magaalada Addis Ababa kaasi oo daandaansi joogto ah ku haya dalka Eritrea. Warsaxaafadeedkan ayaa waxa lagu sheegay in shacabka Eritrea ay leeyihiin awood ay iskaga difaacaan daandaansi kasta oo kaga yimaada cadawgeeda gaar ahaan maamulka fadhiidka ah ee magaalada Addis Ababa. Waxaanay xukuumadda Eritrea ku hanjabtay in ay cashar u dhigi doonto cid kasta oo isku dayda in ay soo hujunto dalka Eritrea. Todobaadyadii ugu dambeeyay ayaa waxa xasarad colaadeed ay ka taagan tahay xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal, halkaasi oo 12 iyo 13kii bishani ay dagaalo kharaad oo ciidamada Itoobiya lagu jabiyay ku dhex mareen deegaamada Taserona iyo weliba Humeera oo ka tirsan xuduudda labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan ahna goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dal. Isla wararkii dibadda ee dalka Eritrea ayaynu ku jiraa ee jaaliyadka reer Eritrea ayaa magaalada Geneva waxa ay ku qabteen dibad bax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan warbixin iyo go'aamo dhawaan qaramada midoobay ay ku eedeysay dawladda Eritrea. Waxaana warbixinta warkaasi la xiriiray inoo haya saaxiibkay askariga Cabdullaahi. Wararka naga soo gaaray xarunta qaramada midoobay ee Geneva ayaa sheegaya in mudaharaad ballaaran ka dhacay afafka hore ee xarunta qaramada midoobay Geneva. Mudaharaadkaasi waxaa dhigayay jaaliyadka waddankaasi Eritrea oo ka kala yimid qaaradda Yurub. Waxaa mudaharaadkaasi lagaga soo horjeeday go'aan iyo warbixin ay soo saartay qaramada midoobay 6 bishan aynu ku jirro 2016 laguna eedeynaya waddankaasi Eritrea xukuumaddiisu in ay askarayso da'yarta waddankaasi u dhalatay. Taageerayaasha xukuumadda waddankaasi Eritrea ee ka kala yimid qaaradda Yurub ayaa watay boorar ka dhana qaramada midoobay oo ay ku canaananayaan in warbixin been abuuraha ay ka sameeyeen waddankooda Eritrea. Sidoo kale waxay mudaharaadayaashaasi ku qeylinayeen xukuumadda gumeysiga Ethiopia oo dagaal ku qaaday waddankaasi Eritrea xadka ay la wadaagto Ethiopia in aysan haba yaraatee beesha caalamku ka hadal. Mahadsanid askari Cabdullaahi, qodobkaasi ayaa daawadayaal gabi ahaanba ugu dambeeya warkii caweysnimo ee Ilaahay TV. Tan iyo inta warkan mid lamid aan isugu imaanayna waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Mahadsanid Galad Xasan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanaha halkaad warkaasi kala socoteenna waa Ilaahay TV. Haatana aan sii gudagalo qaybihii kale ee caweysnimada caawa idinku talagalay. Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda, waa difaaca dalka hooyo. Xoogga dalka Ogaadeeniya. Haatana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Qisasul Quraan, bisha barakeysan iyo walibana fadiilato Sheikh Maxamed Adirir. Qisaska cajiibka ee aynu soo qaadan lahayn waxaa ka mid ah qisadii Jureyj, tii Maryam iyo tii Yuusuf iyo aynu soo xusnay. Jureyj wuxuu aha nin suufiyo oo iska dhaxadiinta saxiixa ku sugan yahay, nin suufiyo oo meel qalwaa iskaga cibaadeysan jiray ummadihii hore abuu ahaa. Gabar baa sahansatay, kolkaasay tiri jaariyadii bay u dirto, dee waxaan doonaya inaad xumaanta igu samayso u dhagooley. Xumaanta waa diiday, waxay tiri haddaba khad lagu khaarijiyo ayaa ninkan u degi doonaa. Nin xoolo la jooga ari raaca, ari jira bay u tagtay oo kiibaa soo uureeyey. Kolkii reerkooda ay arkeen qisada in soo gaagaabinaynaa ayay yidhaahdeen yaa kuu baxay, dee ninkan halkan ku cibaadaysanayd kan halkan ka nuunuule. Waa loo daran yahay nin cafiif, shaabado badan iyo burush badan baa lala daba socdaa, halkan ka nuunuule baa ii baxay bayt. Nima muruqyo kuuskuusan oo reerkoodii baa ninkii garaacay gida meeshii yarayda way ka dumiyeen. Qaylo ka dhamaatay, qaylo ayaa ka dhamaatay. Markii dambe salaad buu tukaday, dee ilmihii yaraana waa kii u markhaati kacay. Ay yidhi ninkani man abuuka buu, man abuuka, ilmihii yaraa un buu gujiyo. Wuxuu dhi aabbaha waa kuma, waa midkii yaraa. Wuxuu dhi aabbaha iyada looda maqlayo
sidii wax microphone ku hadlayo kala kala in ku hadlayna baahiyaha ayuu aabahay waa ari raac warkiiba uu soo ururiyo uu iska hadal kale ma karayo intaas ay ugu eegtay خلاص ninkii baa la yiraahdaa bakooga dhistaa baashi waa la muslaxay raal leh oo aradeer waxba baashaydi yareed dhoobada ahayd uu niidhis halkaas ay ilaahay ku badbaaday waa qisa cajiib ah marka waxa arkaysa xasaasiyadda ay leedahay cifadu iyo dhowrsoonaanta marka la taataabto ama ilaahay baa hadlaya ama adoomaha qaar aan hadli jirin baa hadlaya ilaahay baa hadlay dadka asxaabta qaar kood marka cifadoodii iyo dhowrsoonaantoodii la taataabtay qofkaasi keebo ha ilaahay u marxaati kacay u bari yaalay حاسكي نبيك عائشة عائشة منافقين بأينا ويسيناستي إلهي بابا آيادة تبن كنا بسودة جيئي با وطبعتنا ميل فوق لغاق صحري أصحاب تقارك وضا هذا الكيك قيب قلنا ولا قراعي با عرور تيارين هذا ليسنا واديك عاركي قصوين كاوحا كم إذا قصة دي نبي موسى قصة دي نبي موسى لغا حان تامر كان هذا ليا نبي موسى وحي إلى هذين محو إسلقرية هدانو شيالا لهين sheel u leeyay ninkani ceeb u leeyay dhagax baaba la cararay ba dharkiisa isagoo meedhanayaba isagoo qaawan bay reer banu israayil arkeen oo ah raka ugu qurux badan ba kor iyo kalba ilaahay ba bari yeelay fa barahu allahu mimma qalu wa kana inda allahi wajihan qisaska waxa kamida aan qisadii uu tilmaamay xadiidka saxiixa isaguna ninkii ugu tawasulay cifadiisa cifadu waa amal saalix ah oo ilaahay loogu tawasulo marka arrinku adkaado saddexdii nin ee dhagaxa weynu ku soo dumay ee uu dam kaga dhigay oo god bay galeen markaas uu dhagax weyn ku xiray ar meeshan si kala kaga bixi karimayna nin walaba amalkaaga ilaahay ugu tawasul bay ila saddexdii mid kamidii muxuu aha ya midii wuxuu sheegtay maxay inuu samafali jiray waalidka midina afif buka aha anil haram xaraanta xoolaha dadka inuu cuno amaanu hayay muddo dheer midka kalena muxuu ahaa dee inan baa wuxuu aan jeclaayoon ilmaadeer ahayno muddan ka doona inaan sina ku sameeyo way i diidayo berigii dambe iyada oo aad u tacbaansan oo abaari dhacday oo duruufaysan ayaan ku yidhi buu lacagta dahabka faraha badan qaado oo hal mar aan ku galmoodo kolla ilaahay baa eegta kolla lacagta kolba dhan baa eegta waxa jeesataa markii dambe tir iska qaxwe markuu lacagtii u soo dhigay labadeeda boodiyo dhexdoodana uu fariistuu doonayo galmada inuu bilaabo ayay ooydi maxaa dhacay wurmiyaanku qasbay dee oo inuu isla ogolayne sababtan lacagtiina diyaarka ah ar ilaahay ka cabso oo xubinkan xaaraan ha ku bilaabin bay tiri hore xaaraan laguma waxaynin halkiibuu naxay markaasuu ka kacay ilaahay uu taa daraadaa baan u sameeyey naga dulqaad marka ugu tawasulaya isagii wuu ka faa'iido waa kan ilaahay balaayo ka dulqaaday iyadina way ka faa'iido faraj baa ilaahay uu siiyayo lacagtii bay bilaash ku qaadatay abaartiina way ka baxday dembigiina way ka baxday way ka durugtay macnaheedu waxa weeye qisaskana waxay u taagan yihiin inuu ilaahay faraj siiyo qofka xaaraan ilaahay daraadii uga taga qisada kale kutubaha qaarkood baa xusa waa qisatu abi bakri almiski ninka la odhan jiray quruuntii dhexa nin buu haacaan oo jiray qaarkood baa ka burbeen laakiin culimada qaar badani way sugayaan abubakar waxa uu ahaan jiray meel kastuu fadhiistaba nin udgoon aad u udgoon hadduu halkan fadhiisto dadkoo dhan baa sanka la raacaya oo ninku udgoonaa maasha allah waa la wada xiisaynaya dadku waxay moodayaan inuu cadar marsaday oo dukaan dhan oo cadar u furan yahoo maalinba quraarada isku jabiyo markii dambe la waraystay wuxuu dhi war waan idiin warramayaaye waxaan isku shubaana ma jire waxaan waa wax ila socda un udgoonkani wuu ila socdaa un oo siduu kula socdaa maalin maalmaha ka mida waa gabadh ii yeedhayo waxay tiri niyow muraad baan ku leeyahay in yarii soo gala qalka waanu galay jaariyadeedii bay isoo dirtay waxay si deg deg un baa wuxuu dhaho waxay tiri ama xumaan baad igu samaynaysa ama waan qaylinayaayo dee bilayskun baa ku qabanayo oo waa lagu dilayaa ama haysii daa wuu waaniyay wuu waaniyay wuu waanay way diiday waayahay haddaba dee kol haddii arrinku halkaa marayo bal dee waan dhidiidsanaaye aan xamaamka ka soo maydha waan ku idhi buur isagaa markii qisada ay ka warinaya xamaamkii baan galay oo saxaradii baan soo wada mariyay buur anigoo kankamaya ayaan ka soo baxay dee waa ay ka baadhi buur waa ay kan markay saa u eegtay qarmuunkiisii
سنكون بقبضته وحيتبور فضلا هراي داف استوى بين تدون إيبا إنه هراي داف هو حكلا عابا هراي بان كعرري تكيبان إسكقري يقولي جاي بان كصام مايدا دركيبان ثوري كل الله كل كان مايدا إن إسندي فيي إن عذر كان مسك جاي لو حكلا يقتشر أيام مثل أيام عذر كان مسك جون هلي كريبان مرصديو مسكي مالين تان مرصدي ما بيجا قايا با سيدي بو إله سعداء بوله حتى عندي ديدو حتى وصخ السياشة مسكي مالين تا إلهي وحيجو أبل جودي إن أنا أولي جيبي كقائن قصة قار كود بقصة قصة در حتى حواشي سبب وتجونيت طاي سكان توي قف كحران إلهي درادي وقتها إلهي بابد الخير قبصية قصة كلاين حس إلهي وحوية قصة صاحب الأصبع نينكي فرتيس جوبيين يدوي دوي با سعودي جي ملاسي كل عضي نينكاسي نوحي هاي هبلد تلحيس تجيبها هن تلحيس ما تنبصص كعروت اللجو قاضه تلحيس كاي تجا مركا هبله مركا كلا تجين انت ودي بطن دوي سكش كي سنين ينام با يدو buugaagtii iyo notiskii iyo wixii ay raajicinay Soomaal gaar ay fariisatay cilmiga aad u jeclay way ka yara durugtay dadkan buuqooda geed shishay fariisatay si degdeg un babaski u tagay hablihi iyo wixiba dabcan dad miyiga xiseenay ahaano aad bay u fogaadeen meel fog bay tageen waxay aragtay way ka daba carabtay wari jooga ciidiban maqli wayday khalas bidbidaha shitaana way dhaqaajiyeen goor gabal ku gaaban yahay way soo aragtay jidkiyada ordaysa ayaa waxay aragtay dargad yar oo kharaab ah waxay istiri halkan un baa kuugu dhaw meel aad caawa ku sii parking garayso bahal ku si aanu ku cunin ilaa 100 km 60 km bay socdeen meesha islaahayd waa kharaabad oo aad iska yara weheshatid wuxuuna kaga soo baxay nin muruqyo kuusana hurda un baa albaabkii ka furayba dal alla dhanay u dhaqaaqday ma jiro oo waraystay oo warantay wuxuu hadda meesha deeb hala ka jiray oo bahalku ku cunine halka iska jiifso kulla isagiba eegta kulla waxa eegta ninkii kulla waxa eegta ninkii kulla dabada eegta markay aragtay dabadu inay khatar badan tahay waxay tiri malaa kan u baa bani aadame deeqtiisa iska seex وسحري ما يدي بسحت سريتي سريتي دي بوبني سريتي سي بوبني وحول سريتا سحو سيكون هالكا الباب كو يرتشي في صاي حوغا كل كو يرتشي وغا كتاب وقاتا ويرا اخريا كل كو كتاب كا حوغا اخريا ايو هاد نشا مع شدايو فرتي ساسو يرا جوبا كل كاسو هاد انا سلاتو كدا هاد انا فرتي سكالو جوبا طبعا كي فرات ayuu mid walba dabkii ku gubay sidii baa waagu bariyo inantii uu kaxeeyo reerkoodii buu geeyay ma garanaysaa meeshii haa halaas iskaga soo noqday inantii hadii la warwareystay qisadii bay ka warantay ninkii odayga ahaa meesha ku aragtay xoogga weynaa iyo wuxuu xalay ta sameeynay iyadina way naxsantay inta hoosta keegis hordaba ma isee xamba waxa isleed goor musalo soo ruqansan doona abeed ba markaa wuxuu u qaatay inuu jin ahaa wadna wuxuu bal meeshii i tusay way u tilmaantay tilmaantii buu ku yimi ninkii buu la kulmay qisadii buu ka wareystay uu soo kaxeeyay inantii buu keenay markaa wuxuu yiri ninkii kan ma aha haabay tir waa isagii wuxuu yiri maxaa kugu kalifayay markii hore uu soo weydiiyay markuu halkii ugu tagay buu soo weydiiyay wuxuu yiri maxaa kugu kalifayay farahaaga inaad kolba mid gubto waxa igu kalifayay buu kolba shaydaanku dhagtu waxii saaraa wuxuu dhaabuur tan caawa cidiba kaaga ma dhawaa hataan mid uu ku hinjin lahayd caawa tana kugu dhaw cidlaad ka heshay khalas sina ku sabay dabeetana waxaan akhriyaa buur kitaabka uu soo jiiraa buur kitaabkiina markaasaan kolba far gubaa buur marka fartaasi waxay ka turjumaysaa naarta ilaahay jawaabtu hadaad sinada sabayso sawta naarta naarta ilaahay dabka way ka sii kurushay marka naartan ku xusuusanay dabatan tii kolba hamada iga tagsiisa buru ta kalna hamada iga tagsiisa saasan kaga joogay buru mar hadaad sida inantaydi u nabad gelisay
نن تعادنا سيدا وهاي إن تيم كان كو قريب سيدي بقول حلالة وقول قريب حلالنا كسهاي وقصة شيء جيسة قف كعفيف كائن ولا هاي بدل خير قبسيه قصة إن كسر جب جبين لهاي وحوي ميت كلا يدون الشيء جيسة قف كحران تيسكدة يا تدي الدنيا بق إنه لهاي بدل خير قبسينا يو أنت عصي هذه أنا كقدمنا برنامج كاسي دينيها يا فضيلة الشيخ محمد الدرير ها تنا بل أكو يرحم نسون ورنا كاسي يا بس إدي بيش بركة سن رمضان كا إلا سعد ونكسن labaatan ka joon waxa ay ahayd maalinta qaxootiga adduunka loo asteeyay waxaana laga xusay meelo fara badan oo dunida dacaladeed ah wadanka Kenya waxaa ku dhaqan qaxootiga adduunka ugu badan gaar ahaan magaalada Nairobi oo ay ku sugan yihiin qaxooti aad u tiro badan oo ka kala yimid dawladaha dariska xaflad ballaaran oo ka soo qayb galay diblomaasiyiin iyo safaarada reer galbeed ayaa ka qayb galay munaasabada shalay oo ka dhacday Nairobi waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay jaaliyada Soomaalida oo gaadeeniya qaxootiyadii kala duwanaa ee halkaas ka qayb galay ayaa qoomiyad walba waxay halkaas ku soo bandhigtay hidaha iyo dhaqanka ay leedahay qaxooti waa ka daragtay qursi waa ka daragtay tariikh waa ku dhimatay adduunka Soomaara kulli waa ka dhamisay daba TV ga ila TV oo ka qayb galay xafladaasi ayaa idin ka soo diyaariyay barnaamij dheer barnaamijkan wuxuu ku bilaabanayaa sida tan ee la socod wanaagsan faana
adduunka soo maraa kulli waa dhadhamise adduunka soo maraa kulli waa dhadhamise kalaankeeni caanaha biishu way ka marhatahay iddigeeni xoolaha waa doofinaysaa dhirtani qurxoonay duxul baad ka shidateen dhulku yuu nabaad guuri Dear refugees, dear friends, thank you very much for having responded to our invitation to come and commemorate World Refugee Day here with us today. What I would like to do first is to read a statement that has been prepared for our High Commissioner, Mr. Filippo Grandi, who was here a few days ago, who will be back here in a few days. And this is the statement that will be read all around the world. UNHCR marks World Refugee Day each year on June 20th to shine a light on the courage and resilience of families forced to flee war or persecution. And each year, UNHCR seeks to find a glimmer of hope in the global statistics we publish to show that the world is finding solutions to help heal the trauma refugees are living through on a daily basis. But this year, the hopeful signs are hard to find. Today, the number, complexity, and protracted nature of conflict means that forced displacement has reached an unprecedented level since the founding of the United Nations itself. Substantially over 60 million people are now uprooted around the world. Each day, another refugee tragedy is played out in the media of children, mothers, and fathers losing their lives in a desperate bid to escape violence.
our heart were blasting of bombs and firing of bullets. Bombings, killings, kidnappings, and rapings became the norm of the days. The houses they once lived in turned into ruins. The gatherings and celebrations turned into exodus and agony. The dreams turned into nightmare. Nowhere to turn to, homeless and hopeless. With so much pain, they lost their loved ones, asking themselves, what did we do wrong? Simply, advantages turned into adversity. Confused, they left behind their belongings and moved on, looking for a safe haven. They entered Kenya and were received with open arms. They found a new home where they started over again. This led to cooperation between the host communities and refugees, which triggered mutual respect and understanding. Hence, in that newfound environment, two individuals met, bonded, got married, and had six children, among which I am the second born. Despite being a refugee in Kenya, I was selected as a head girl in both my primary and secondary cosmopolitan schools without prejudice, ethnic profiling, and discrimination. Thank you. In Africa, only Kenya has produced an outstanding number of refugees performing in various fields. For example, recently in sports, the International Olympic Committee has announced a team of 10 refugee members, athletes, of which half of them are based in Kenya and are going to participate in the 2016 Olympic Games. Today, Kenya is one of the largest countries that hosted more than 600 refugees, whom they provided with hope for a better future. If it wasn't for this blessed environment and the goodwill of the government of Kenya, none of this would have been realized. A clear evidence of this is the flourishing business in different refugee settlements. On the other hand, these achievements are golden medal that beautifies the chest of UNHCR Kenya. Both local and international staff who are working under the scorching sun and harsh environmental conditions of Dadaab and Kakuma. I cannot end without mentioning UNHCR Nairobi branch, a team who dedicates service and support to urban refugees on a daily basis, whereby they are counseling, consoling, advising, and giving different kinds of assistance to widows, single mothers, elderly people, people with disabilities, and children. These unsung heroes conduct different trainings to magistrates, Kenya police, refugee leaders, local leaders, and activists to reduce the gap and create understanding between the host communities and refugees, as well as empowering youth leaders, both men and women, with the intention of peaceful coexistence and love. I take this opportunity once again to thank His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta, the government of Kenya, UNHCR, and all its implementing partners. God bless you, and God bless refugees. Thank you. Oh, yeah. Mr. Makori, representatives from the UN family, the donor community, high commissioners and ambassadors, my fellow representatives from the NGO, the media who are present, refugees, ladies and gentlemen,
speaking on behalf of partners, and as I say, they work very hard to provide protection and assistance to refugees in this country. And we are very happy with the organizers of this event and all the performances that we have seen here. You have all seen talent, and the last group was very, very exciting. I felt, as a woman, very, very protected when the men were doing something to the ladies. And I think that community is very well, they protect women very well. Program in Guinea has been supporting, as you know, the refugees since the establishment of these camps in 1992. In 2015, globally, WFP provided food assistance to 6.1 million refugees, 16.4 million internally displaced people, and 1.3 million returnees. Here in Kenya, WFP assists close to 500,000 refugees in the two camps with food assistance programs through a range of different interventions, such as monthly distribution of general food rations, nutrition program, school feeding programs for the kids attending primary school, support to vulnerable groups such as people living with HIV/AIDS and TB patients. In 2015, as part of some of the innovative approach that WFP introduced in the camp, WFP has introduced electronic cash transfer for the refugees, which is called Bamba Shakula, and which means in Swahili, get your food. So this is cash provided to the refugees along with the normal and regular food distribution that we do in the camps. Make that shake, gotta put the food on their plate.
the band, though, I don't want to look like. Chap, chap in the band, though, I don't want to look like you. Chap, chap in the band, though, I don't want to look like. Chap, chap, chap. 8 countries host more than half the world's refugees, and just 10 provide 75% of the UN's budget to ease and resolve their plight. Kenya happens to be one of those 8 countries that provides that hospitality, that generosity, that goodwill, and for close to a quarter of a century. In fact, Kenya has stood out as a beacon of hope. Today, when I watched so many events, so many occurrences, when I go to Dadaab and I go to Kakuma, I'm able to witness for myself and many others the levels of enterprise, education, the individual assets, the collective assets that these refugee camps have produced, and have interacted so beautifully with the host community. So really, a huge round of applause to UNHCR Kenya for the outstanding work they have done and continue to do. A huge round of applause to the government of Kenya for its generosity. Fakati male singe isuta kalle waiko generosity of countries such as Kenya that provide safe haven to refugees as they wait for more permanent, durable solutions. As President Obama said during his historic visit here last year, Kenya continues to carve out a distinct place in the community of nations as a source of peacekeepers for places torn apart by conflict and as a host for refugees driven from their homes. Kenya's support has provided a lifeline in a time of need to some of world's most vulnerable. Now, most of the refugees, of course, dream of the day they can go home. And the international community supports efforts to help refugees return home when conditions allow them to do so. But this choice must be made voluntarily by each refugee at a time when they feel it's safe for them and their families to go home. Frameworks such as the tripartite agreement between UNHCR and the governments of Kenya and Somalia provide an excellent mechanism to ensure that refugees returning home voluntarily can do so in safety and dignity. We must recognize that refugees and others forced from their homes by conflict are no different from each of us. They're no different from anyone around the world.
They're fleeing violence and the threat of death. They want a roof over their heads and food for their families. They want peace and security for their communities. And our humanity demands that we help them meet these most basic needs and that we treat them with caring, compassion, with respect. We must continue to work globally and locally, not just to save lives, but to restore dignity and hope. qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo nagala socotaanba barnaamijkaasi maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegan 20 juun ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba taxan ahayn caweysnimada caawa ilays tv waxaa halkani kala socodsiin hayay anigoo askari cabdullaahi intaan ku kulmi doono aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba ilays tv waxaanu idin leenahay ramadaan mubaarak kullu caam wa intum bikhayr.